maanta dadkeedu halkan ay joogan iyo kuwa gudaha jooga waxay ku jirtaa dagaal sidii dadkeena looga xoreyn lahaa kooxahaas aan sheegay ee arxan-laawayaasha ah ee dagaalka kula jira dowladnimada Soomaaliya sida uu sheegay saaxiibkay ganacsade Ciise Cibaar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa kuma hadlayna laakiin wuxuu shacabiga Soomaaliyeed hortiisa ka sheegay inta uu ka hubinayo in jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka guuleysato kooxaha qawaarijta ah ee magaca diinta Islaamka xumaynaya inuu ka socon doono Soomaaliya dagaalka idinkana waxaa la idinkaga baahan yahay inaad taageertaan madaxweynaha Soomaaliya gabdhaha halkan jooga badankood annaguba yaanaan iska reebin iyo annaga laftirkeenna lama kaftami karno qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Soomaaliland iyo Puntland maxaa yeelay marka la galo inta aad ogtihiin fasaxa uu dalkan galo ubadkooda waxay geeyaan degmooyinkii iyo gobollada jamhuuriyadda Soomaaliya ay kasoo jeedaan ma ii sheegi kartaa caawa gabar halkan joogta oo ku dhiiran karta ubadkeeda inay geyso degmooyinka aad kasoo jeedaan haddii ay sidaas tahay oo dadku badankiis magaalada Muqdisho un ma aha degmada aan kasoo jeedno dadkeennu waxay degan yihiin dhul ballaaran oo ku yaalla jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan rabaa dooda inaad igu kaadiso su-aalahaaga waxaan ka jawaabi doonaa marka aan warka dhamaysto dadkeennu waxay jamhuuriyadda Soomaaliya ka degaan dhul ballaaran oo ku yaalla bartamaha ilaa koonfurta Soomaaliya waxaan jeclahay marka aan hadlayo gabdhuhu inay dhageystaan haddaad idinku sheekaynaysaan waa ka jawaabi doonaa su-aashaada markaa ii dulqaada inta aan hadlayo fariinta keliga kuguma socoto waxay ku socotaa kuwa jooga iyo kuwa halkan ka maqan waa dhici kartaa inuu nin kala ku qabo aan kula kaftame oo aad Puntland iyo Soomaaliland iyo degmooyinka la geyn karto ubadkaaga laakiin waxaan ka hadlayaa inaad garato isku daydo ujeeddadu inay tahay inaan la hadlayo qoys gaar ah caawa kuwaas anigu waxaan ahaa afhayeenkii wasaaradda amniga ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxaan ka mid ahaa xubnihii dagaalka la galay sida aad ogtihiin xilligan muddadii ka horreysay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan u soo joogay toddobaad ma dhahayo maalin keliya oo 1567 qof ay ku dhimatay magaalada muqdisho maxaad kaga jawaabaysaan burcadda iyo tuugada maanta xaafad ka mid a xaafadaheenna laga xoreeyey meesha la yidhaahdo masaajid cali guduud waxaa is ag yaallay caawa oo kale xishood ma jiro in wax laydin sheega waa iska fiican tahay kitaab condom iyo gorgorada is ag yaallay wallaahi baan ku dhaartay magaca ilaahay iyo magaca shacbiga soomaaliyeed haddaad rumaynaysaan nimankan qawaarijta ah ee diin laawayaasha ah ujeedkoodu waa in ay gumeeyaan dadkeenna si looga baxo waxaa laga maarmaana dadkeennu inay iskaashadaan wixii ay heli karaan ku bixiyaan dadkooda maanta laguu baahan yahay berri cid kuu baahani ma jirto maantay dadkaagu kuu baahan yihiin qaar waxaa haysata abaar qaar waxaa haysata kuwa aan idiin sheegay iyaga oo magaca ilaahay ku dhuumanaya ilaahay wuxuu xarimay naf bil-aadam ah in la gooyo allatii xarama allaahu ilaa bilxaq saas maaha waxay dilayaan waxay gowracayaan qof sidii xoolihii oo kale xaggee ku aragteen degmo kale oo ku taalla jamhuuriyadda Soomaaliya oo dadkeeda la gowraco wallaahi kuwa la gowraca annaka waa wallaahi inaana been idiin sheegin si aa u xorowdaan waxaa laga maarmaan ah inaad garataan waxaad dhici kartaan si kale u kaftama caawa haddii gaal jecel ay arkaan xawaadle xaafadooda yimaada waxay leeyihiin xawaadle laakiin afar tuug oo shabaab ah oo qabiilka ay yihiin xitaa aysan aqoon waxay raalli ku noqonayaan inay haystaan abgaalka haddii habar gidir loo sheego waa sida dhaqankii haraadiga dadkeenna ku ah dadkeennu inay ka gudbaan ayaa loo baahan yahay musiibooyinka haysta aniga caawa jamhuuriyaddu inay xukumaan gaal jecel soomaali kale inuu xukumo waxba kama qabo waxaan ogahay inaan soomaali ahay halkanba waxaan ku haysanaa nidaam dadkoodu ay samaysteen kumanaan sano ka hor waxa la idinkaga dayan karo waan caawa idinkula dardaarmayaa xildhibaanaan mikrofoonka u dhiibna hadalkana waa soo gaabiya maadaama waqtigu ciriiri yahay bal ku dayda cirkay maraan dhulkay maraan badday maraan dhulka hoosteeday maraan dad baa u sameeyey wax aad halkan ku arkaysaan berrita maxaad kula noqonaysaan marka aad dadkiinna u noqotaan.